بسم الله الرحمن الرحيم وبين نستعين على أمور الدين والدين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين مدحوينا جمهورية فضل عليك الصومالية حان عبد الله فرماتشو دمان مدحنا كلا يفرددا مدحوينا على دورتي مستر ديني يا كراش كحيين كيسا انت كلاو قفل بمشي وكلي ياهي مدحدي هو رأيه كوة حد هايوه أدوى ندي والله السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي حانو ملاينا يا عاوة شقف عن بعالك كصوت حانا قرينا إن إنا يتاي والقل يا قلب مثل الله ورلا حفلة دار على مسارك مدحوينا عصب بنت الله يكحيين كيسا ومن تاريخ يا ما أنت يسوك أنت صومالي أنا خصوصا كره يا وركي جوارنا جوارناها جارس وكوهل لي أول عاتني أنا في دول شو أسأل ويكون أنت وهاي موجنا سهرة تاريخية أو بنت لان اسمه الكيد سدو كوي ما دو مرحلة لها يسوع مرتين دولة دي ما دلقة قد ديانا يو هو يدا أيوتا يسوع ده عصوبة ما أنت دجن يا مركي ورا وين يا هاي ده هالجن كي هرا لفنا بروها وانكو أمانة يا عرين تار ربون تلان وحنا لا يا هاي سؤال ده انت كله ويكو عليك تا يا ده هالعود انت لو كلا اتكال انت تيب لو كلا بوا دعوينا ده هالك كده يا مستر جاس حال من الفرارة دعويني يكون يا هالعود بكرته ولا يسكت يوم خلطه يا ما خلطه taa macneedu waxa weeyaan reer Puntland siyaasadda marka hore hal la jiido laakiin aadka markii la qaado sidii bisado kale meel ka istaagaan waxaan leeyahay arrin u baahan Soomaalidu ay ku dayato madaxda halkan fadhidana kulli inay u noqoto taariikh iyo darsi laga barto aad baan idinku mahadcelinayaa soo dhawaynta qadarinta iyo qiimaha badan وعلى مرتبني غوري يبان شوغنا واتكو مات سنتين انتا عدان كغطو صوماليا عانو ملاينا يا ما انتا وحي قاعد يحلي اي تاريخ الدبو السحيل عايد وحي تاريخ انتا يحلي ليسو ويديو ورحقان كسعونا وحي تاريخ انتا يحلي قفو لبا وقرا قلن يا ورغد توقاتو محاد كتغيسا ولاغسيا ددك المحاد او تغيسا بري ماي تاريخ دو كوغو خسي دونتا نين كاستو هلكان فديا مانتا او ماغع شيغانيا او ماغع لوغو ماغعابايو خوبال وها بري او ادو دو انو كتغيو لكن وها هو كلا تغي وهاي نوقونايسا شي قران مانتا مدخدي سوماليا سو مرتي او مدخوينيالا اينا غلا فديان waxaan filayaa nin walba inta talaabo uu qaaday waa la garanayaa kuwa maanta joogana bari taariikhdu way qori doonta iyadoo waqtigeenu sidaa yahay aan ku xisaabtano aan garanno waddanka aan xukunaa midka uu yahay aan garanno boogaha shacabkeenu ay leeyihiin aan garanno taariikhda waxa aan uga tagayna taasa waxa ay noo tahay mid rasmi ah oo warkii Islaan Ciise daboolaya oo isku waxaynaya waxay Soomaaliya ku socon kartaa wada tashi isqancin istixgelin is-ixtiraam dawladda federaalkii waxay leedahay in lagu ixtiraamo shaqada ay leedahay mas-uuliyadda ay leedahay waalidnimada ay leedahay inay tahay Soomaaliya cidda matalada dhabta ah ku leh dawlad goboleedyadana waxaa lagu leeyahay inta iyagu ay xukumaan mas-uuliyadda ka saaran in iyagana ilaahayna kula xisaabtamayo shacabkuna kula xisaabtamayo ilaa ninka tuulada joogay qof walba mas-uuliyaddu in bay gaaraysaa aabaha guriga joogay mas-uuliyadda qayb uu ka qaadanayaa waxaan aad u soo dhaweynayaa in aan garanno isku duubnideenu waxa inoo tarayso inaan garanno khilaafku waxa uu dhalin karayo inaan garanno kala maqnaanshaha iyo kala fogaanshaha iyo warka la kala qaad qaaday waxa uu dhalin karayo natiijada uu keeni karayo
waxaan sheegay loo baahan yahayna waxay tahay inaan isu nimaadno, iscalool xaadanno, wax isweydiinno. Shaqada gudaheeda in lagu xisaabtamaana ceeb ma aha. Haddaan la helin xisaabtan iyo waxaan see muxuu wax aanu ku khaldamay ama muxuu sidan ku yahay, wax badan baa inaga hagaagay, inaga halaabay. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad soo dhoweynayaa oon aada ugu raacsanaya warkii Islaan Ciise iyo saaxiibadii iga horreeyey. Waxaan rabaa garow waa wada joognaa, marka hore in la iscafiyo. Waad garan kartaan dadku inay shaxna ku kala tagaan oo wax caloosha isugu hayaan dhibaatada ay leedahay. In shaqada laysku canaantaana ceeb ma aha, qof walbana qadarin iyo xushmad buu isku leeyahay. Reer Garoowe waxaan leeyahay wax laydinkaga daydo mudan baa maanta jiro fara badan, aada baan idinku mahad celinaynaa. Madaxweynaha cusubna waxaan ilaahay uga baryaa inuu xilkiisa ku astulo iyo ku-xigeenkiisa. Reer Puntland awalba way shaqo fiicnaayeenoo way la shaqayn jireen in si fiican loola shaqeeyo. Annagana waxaan rajaynayaa inaan darsin ka qaadanno oo ay noo noqoto wax cid waliba ay sidaasoo kale ugu dhaqanto. Doorashada lasoo qaado la yidhaha aleelahi Reer Garoowe iyo siday doorashadooda u dhacday waa inay meel heblaan u dhacdo, saasina u dhacdo. Madaxdii hore waxaan leeyahay Allah idinka siiyo khayr wixii aad soo qabateen, tan iyo Cali Maxamed Geedi oo mar ra-iisul wasaare madaxweynihiisa Allahu nacasa u dhintay iyo inta kale hadda xilalka haysaba. Kulligii waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa, Reer Garoowe guul baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.